waxaan maanta halkan guriga iigu yimi oo la kulmay ambassador Michael Keaton, wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay oo ah madaxana AMISOM missionka Somalia United Nations uu joogo, waa halka safar kooban ku yimi oo halka igu soo maray. Arrimaha uu socdayna waa kooda hadalnay, ay ku saabsanaayeen kuwa walwal siyaada ku hayay oo in meelahan dhibaatooyin ka taagan meesha gobolka Sool ay ka mid ahayd maamuladii Soomaaliya oo dowladii federaalka ah, dowladda federaalka ahayd iyo dowladda xubinta ka ahay oo iskhilaafay arrinta gobolka dhan say u saameysay arrimaha khaliijka, amniga iyo doorashooyinka soo socdaba intay noqon doonaan ama ahaata mid goboleedka ama midda Soomaaliya guud ahaanba iyo waqtigeeda hal ahaata. Hayaalahaas baan ka wada hadalnay, waxaan ra'yi ahaa iska wadaarsan karo, iska wadaarsanay waxayna lahayd walwal weyn buu ka qabay in Soomaaliya ay dagaal dambe ka cusboonaado oo ku soo noqdo oo iyadoo meel wax marayaan wax dambe ay dhacaan. Aad buu walwal uga qabay. Maantana garowgu yimi, berina wuxuu rabaa Hargeysa inuu aado. Deoday anuu meesha joogi jirayna waa ahay, haddana madaxda ka mid ah dowladda federaalka, baarlamaankeeda, aqalka sare, wixii fikri aan ka qabay iyo wixii waayo aragnimadeeda intaan joogay oo shaqaynayaan ka ahaa iyo wixii soo aadan wixii anigu aan ka qabayna way isku diyaarsanay. Wax badan bay ahaayeen hadda halka mooda shee karo, laakiin danaha Soomaaliya bay ahaayeen dhammaan ahaan arrimaha ku saabsan muxuu ahaay nabadgelyadooda, horumarka muxuu ahaay mashaariicda horumarineed, dariiqada loo mari karo in dadka dib laysugu soo cesho la heshiisiiyo dowlad goboleedyada ama dowladaha federaalka xubinta ka ah iyo dowladdu hadda kala jeensaday oo kala raacay qaybta labadii qaybood oo khaliijku u qaybsamay dowladihiisa ay raaceen, waxyaalaha sababay iyo waxa keenay wax naga aadan. Isaga hadda beesha caalamka markan madaxna u ahsiina socda dowladihii iyo hay-adihii ugu sarreysay oo qaramada midoobay, kolley waxa uu wadaa waa wax uu nabadgelyaha cidda maanta marka xukunka haysa oo deegaankan iyo deegaanka ugu socda hadda Somaliland iyo xamar iyo sidii wax balkasa looga saari lahaa dhibtana anigana talo naga weydiiyo waxaan nagaga aadana waan u sheegnay. Isagaana hawsha u taalla isagaa qabanaya haddii lahaa intaasan maanta ka wada hadal.